bacaysay soo dejinta ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha. Kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland guddiga bilicda heer qaran, kuwaasoo ka kooban wasaarada kala duwan, waxay qodobba ka soo saareen kulankaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire oo akhriyay qodobadaasi wuxuu sheegay in guud ahaanba Soomaaliland la joojiyay isticmaalka bacda, isla markaasina ay amarro adag ka soo saareen ka ganacsiga bacda. Maanta oo Arbaco ah bisha August ay tahay 18, waxaa kulan isugu yimi guddida bilicda ee qaran oo ka kooban wasaaradaha iyo hay'adaha arrinkan uu khuseeyo dowladda hoose iyo ganacsatada. Kulanka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda: kow, in la dardar geliyo oo la dhaqan geliyo dikreetadii madaxweynaha ee soo baxday bishii Abriil 2015 ee mamnuucaysay soo dejinta ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha, in ciddii lagu qabto ku xadgudubta sharcigaas la mariyo sharciga iyo xeerarka u yaala qaranka ee ciqaabta ay ku mutaysanayaan, in lagu wargeliyo dadka ka ganacsada in xeerkan la dhaqan gelin doono laga bilaabo maanta oo bisha 18 tahay, in shicibku uu gacan ka siiyo hay'adaha u qaabilsan fulinta sharcigan ay gacan ka siiyaan fulintiisa, in dadka mas-uuliyiinta amba mas-uuliyiinta dhaqana amba mas-uuliyiinta xukuumadeeda aanay u gargaarin dadka ku xadgudba sharciga mamnuucaya ka ganacsiga iyo soo dejinta bacaha. Amsadalxaa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.